dura ma wada nigini oo siyaasad iyo lagu kala qoray waxa soconaya everybody on January 13th 6 p.m. at Safari Hall in Minneapolis for a national Dua Day and forgiveness. It's a day where we want everybody to come out, forgive each other, make dua, so that we can have a progress in our nation, in our community, where we can come together as people. For the last 22 years, we've had a devastation. We have had issues where people could not forgive and forget what has happened. So on this day, we want to forgive each other. Please join us. Please, wa free event waxba leen kama rabo imaada aan is caafino ilaahayna amrina wa mahadsantihiin. Sinjiya sawra qura ma wada nigin oo siyaasad iyo lagu kala qoray waxaa soconahayn. Saura pura ma wada nigini oo siyaasad iyo lagu kala qoray waxaa soconahayn. Kala saahido siniin dheer kala maqnaa, kala saahido siniin dheer kala maqnaa. Oo samir ku gaaray taay sariigtay saakana Rabbi sama tabiixiyo isu soo noqday inuu nahay.